وسلامتي دمان أصحاب تميل كستو جوكتان دي هالكن وبدان مركز سنة أتكد داون جرتين مقالبة مركز سي عصوب إي براها برشدة انت بادن لحظة الهيو وحان مركز ورا لكن أغوهم بليني قبر دي هاي صفية تسمو مركز يتمت مهير كيدي سودوينتي هادان هو أروسكي هم بليو كنجر حالي waxaan arkayne wacdaro ee markale ay dhigtay gabadhaasi mana ahna markii ugu horeysay oo wacdara caynkan oo kala ah ay dhigayso waxaan u maleynayaa door mar oo hore ee wacdara caynkan ay muujisay ee ugu horeysay in maaha 120 neef oo geel ah inay meher ka dhigatay sida quruxda bandeed ma taqaanay loo soo dhaweeyay iyo hadalladii ka jeedisay hadda maanta baraha bulshada waxa haysto xalay waxay soo qaateen iyadii iyo saygeedaba dharkii boqortooyada soo xirteen kaasi oo dadka inta badan nimba si uga falceliyay nimba si uga hadlay dharkan horta maxay yihiin madiin kristiyaan bima taqaanayay sal ku leedahay mise dhaqan dadka soomaaliyeed maanta baraha bulshada aad baa loo hadalhayay marka dharkan asaga ah inta badan sida loo ogyahay la yaqaanana waa dharkii hareeriyiinta weye dharkan iyaga ah sida saxda ah la wada ogyahay waa dharkii hareeriyiinta weeye dad badan bay waxay leeyihiin gabadha reabtiyaasheeda ma taqaanayaa hareeriyiin ahaa waa dad islaam oo la yaqaano marka dharka ay xirtaanna waa dharkii boqortooyada oo soo jireenka ahaa dadna waxay leeyihiin maya ma ahan in dharkan hadda gabadha ay ku labisantahay iyada saygeeda waa dhar ay xirtaan wadaadaha kristaanka ay xirtaan weeye axmaarada iskale laakiin markii la baaray taasi ma dhicin dharkan wuxuu ahaa dhar hidiya dhaqan ah hidi dhaqan buu ahaa laakiin hidi dhaqan soomaali ee leedahay ma ahayn ee hidi dhaqan ay itoobiyaan ay leeyihiin ma taqan ayuu ahaa waa dharka hareeriyiinta adigu waxay noqotay calaa kulli xaal wax intii dadka intay ku mashquulaan lagu jahwareeriyo ma ahayn laakiin waxaa ka xumahay dad badan baa waxay u qaateen arrintan iyada ah in gabadhan iyo saygada aar in mataqaanay ay gaaloobeen ayna qaateen calaamadihii kristiyaanka waayo waxaan arkaynay arooskeeda waxaa kasoo qayb galay bulshooyin kala duwan oo soomaali keliya aan ahayn soomaali kasoo qayb gashay axmaaran way kasoo qayb gashay iyo dad kaloo fara badan arooska waa la wada joogay si fiican bay dadka u damaashaadayeen marka aroos farxadeed mataqaanay uu ahaa aroos ku digasho ahaa oo mataqaanay fariin dheer loogu direeyey cabdi ciise cajuun marka waxaad ka garan kartaa qaabka loo soo agaasimay dadka lagu casuumay habkay u labisnaayeen iyo weliba hees halkaasi ay ka qaaday hees baa ka qaaday cajiib ah oo mataqaanay haddii markii qofka uu maqlo uu garan karo olojeedada ee laga lahaa iyo waxa mataqaan loola jeedo calaa kulli xaal waxay noqotaba annagu waxaan leenahay hambalyo gabadhaas u hambalyeenayna waayo waxaan ognahay dhibaatadii ay soo martay 2020-kii waxay soo martay soomaalida dhammaan way la wada socotay wayna wada ogeyd waxa mataqaana hadda qof uu caad u ka saaran yahay ma lahayn dhibaatadii dhex martay iyadii cabdi ciise cajuun waa la wada ogaa maal la weyd hees buu cabdi ciise iyo nimca degan ay soo wada qaadeen oo xoogaa daadis ahaa oo cabdi ciise uu mataqaana dumarka xoogaa iska fogeynayay iyo dadka qaar intay qaateen bay waxay dhaheen wuxuu ula jeedaa waa hubso markuu uleeyahay wuxuu ula jeedaa gabadhaas safiyo yuu ku dhaga hadlayaa iyo wax lamida laakiin wax saameyn ah mataqaanay ma aysan yeelan inta badan waxaa ka xoog badnaa muxuu ahaa kalgacaylka iyo rikoordyada ay jibinaysay gabadhan yaa wax kasta mataqaanay baabi'inayay waayo taariikhda markii ugu horreysay bay qarnay hadda aan joogno gabar lagu mehriyey 120 neef oo geele 120 waan maqli jirnay gabdha lagu mahay 100 neef oo geel gabar laga bixiy waan maqli jirnay laakiin maanan arag laakiin markii ugu horreysay bay taariikhda 120 neef oo geele magta ragga waa 100 sano iyadana meeqa lagu mahriyay 120 120-ka marka muxuu yihi meel loo wadi ma garanayno marka kolley waxay ka rabtay un mataqaana taariikhda inay gasho haddana waxaan sugaynaa aroos kale oo lagu dhigay boorom kan waa jigjiga marka intaasina waa kaftan marka dadka soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogtaan
كوارن وراشين صفيه يستي جالس على المضي هنبل يلا دي أيام لقيب صنو يعني كده إن عودتني مدى يو بوسريحة يو ما تغناي هذا لذا إن دي القاف كأنت بدل ما تغناي بره برشدة لو ذا جيو طب بدل ما تروح أركي سي إن أدل على عيني والله ما تغنا ويجالوين إن دين تلك بحين لقان حمي ما تغنا نوبل الله ذي إسلام تام إيه واحد لمي وحاسيو دن بحي ما تغنا كتر جميسة فهم كنا عن كيس أنا دين إسلام ك يتقمد كل دولة دون كما تغنا كتره مركا قفك دار او حرتي ما تقنا ما كو غالو وي قفكا ماركي ما تقنا او كو دواق لفتي وخي جالنا كينيه وي لكن داركن اسغي حتى علامات كريستيان كوم اولين او كوم موقنين حتى ماركي اد فيرسو دركا اي خيرنيين ددكا اسغي ايتوبيانكا اي خيرنيين علامات كريستيانكا استلافته كو تالي لكن داركن اسغي ما تقنا كما موقن در فرشحانسان قروح بدن او كي بقورده يو ما تقنا يو اسكا اها ساسو ايتاي ماركا ددكي سومالييد way badaleen wuxuu dhanba waxay ka soo qaadeen gabadhan iyo saygeeda dad ma taqanay aan diin islaamka shaqo aan ku lahayn ee ahayd marka arrimahaasina aad ma taqanay lagu fiican yahay wax heen fiican ma taqanay maaha waxa fiican markii aad wax u soo gudbinayso umada in wax aan faa'iido aad u soo gudbiso laakiin ma ahan oo kaliye in shay kasta aad ka fiirso dhanka xun aad dhanka xun kaliya ka fiirso ma ahan waayo hadda gabadhan meeshii inta soo gelisa muqaalkii sawirkii adeed in hanbalyo aras u caanba dhigteen aras qarnigu ahaa ammaan aynkaas hadda dacaayad iyo cay ma taqanay marka ayda baraha bulshada aad u geliso dee waxa kamid tahay sumcad xumbo oo ma taqanay aad gabadhaasi aad u soo jideysay iyo saygeeda sumcad xumadaasi aad u soo jideysay adiga laftaada qayb aad ku leedahay oo goor Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed marka inuu iska dhaafno waxyaalaha dhaqanka xun ee dadka inta badan ma taqanay aan sameeyayno waxyaabo khaldan ima taqaan la faafinayo hal la joojiyo marka gabadhan iyo saygada aan ma taqaan u hanbaliyeyno oo dhahno dee u duceen ducay ma taqaan naga mudan yihiin marka arooskooda ma taqaan hanoqdo mid lagu waaro oo u duceen inay idinkan u soo duceen insha Allah marka barnaamijkii maanta aan idin waday in idin la wadaagay in halkana la soo fadhiyay barnaamijkan buu ahaa oo maanta hadalin sababtay baaritaanka aan sameeyayna uu noqday dharkani inuu sameeyeen dhar ma taqaan ay diin kristiyaan shaqo kule uusan ahayn balse uu yahay dar dhaqan ah marka dhaqan kale dee hadii ma taana qofka dhaqanka u leh rikis aad qaatana dee diin si maada qaadan marka ka turjumaysa taayada marka intaan barnaamijkan kan ay ku la jeebeynmo nabadgelyo.